بسم الله الرحمن الرحيم halkan waxaan ku qaban doonaa gabay la yiraahdo dhakafaar gabaygan wuxuu ka hadlayaa sixir bararka iyo abaaraha huwan iyo ganacsatada iyo mushkiladaha ganacsatada ayuu ka hadlayaa marka waynu ognahay inay wadanka abaara ka dhaceen dadkeena ganacsatay u badan yihiin marka dadkeena ganacsatada ay wali maan arag dadkeena abaaru ku dhaceen halka ku baabaaya ganacsatadiiba wax bixinayso dadkaas inaysan wali maan maqal iyagoo la leeyahay mooya waxay soo rareen alaab dhacdayba ay soo rareen halkan lagu gubayay iibinayeen mooyaane maan arag iyagoo la leeyahay dadkaas ay wax tareen marka gabaygan dhakafaar waan kaga hadlaya mashaakilada waa kan dhaada gabay xariiro baryahan dhaba ma luuqayne dhaada gabay xariiro baryahan dhaba ma luuqayne dhaaxaan ka meermeerayoon dhaafe ereygiyo dhaliishiisa iyo waa necbahay godob dhawaaqeed ha yeesheen in dhabandaada oon dhinacna eegaynin iyo idaha neefkii dhukani saxal ma dhaadaane dhakafaarkan suuqyada ka dhacay wuu dhibayaa ha yeeshee dhambaalaha runta kuma dhawaataan dhayal iyo dadow beenna waa u dhagan nuglaataane baldhadhamiya hawraarta gabay dhaxalgal weeyaane dhudaa hore haddaan ganacsatada dhaaxa falanqeeyo sirta dhalisaclaha iyo oo aan siraa dhalisaclaha dhayda ka caddeeya nimankaa dhaqaalaha hayee dhoofsho lala yaab nimankaa dhaqaalaha hayee dhoofsho lala yaabiye sixir barar xaddhaafiyo macaash ribiyo dheeraada daawooyin dhacay iyo adeeg dhiikar laga qaaday iyo dhuuni daaniya galay dhamal ku iibshaane dhasiis China lagu soo qubay dheen ku gadayaan dhigmiiratay wada noqdeen dhacay macmiishii ha yeeshee dhunkaal buu noqdaa dharaga qaarkii iyo danyar dhacaranaysiyo miskiin dhuub ma tarayaane dhayitaanka uma quudhayaan dhaawac ruux qaba mar haddaan la dhowrayn dadkii laga dhex faa'iiday oo dheefta laga doortay waa dhaygag iyo yaab balse waa dhabcaaloo ma laha garasho xeel dheere dhulkan madhan abaarahan dhaciyo dhamacdan jilaalka iyo dhiiladaa bari ka timi dhagu ma yeeshaan dadka ka dhaqda mooye isma laha waa la dhalatayna alla ilaha dhib baa lagu qabaa aad u dhumuc weyn